carwadan waxaa lagu soo bandhigaya sidoo kale hidaha iyo dhaqanka soomaalida ay caanka ku tahay. Dad ajaaniba ayaa ka adeeganaya halkan oo hidaha iyo dhaqanka somalilan ka adeeganaya. Waxyaabaha la soo bandhigaya waxaa ka mid ah agabka kala duwan iyo maacuunta, inkastoo aan filaya inaan isafgaranayn haddana. Can you ask you? I am from Turkey. Yes. And Somaliland cultural. Bu neydi? Naga? Handal. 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 Ha. Bro. Yemek. Kaşı. Bro lakin. Bro. Mahat senin. Hadi bol masum. Thank you. Hadi bol masum. Thank you. Hooyo magacaa? Saadi Maxamed baa la yiraahdaa. Haye, alaabtan maadaa sameeyey? Alaabtan aniga iyo qaariga la midaba sameeyey. Haye. Bal ka waran noocyadeeda iyo dadka aan garanayn haddaad barto. caanaa lagu shubayey. Haye, kana waa haanti. Kana waa dhiishi. Waa dhiishi. Haanta loogu shubayey. Haye. Beergu marka keedigayay tii caanaa lagu siinayey. Caanaa lagu siinayey. Haye. Waa koobkii yaraa caanka saaf loogu siinayey. Haye. Kana waa kii caanaa lagu shubayey. Sax. Kana waa rugaalkii. Kaas daato waa fadhaalkii. Kaasi waa dhure. Waa dhure, dhure, haa, dhure. Haye. Kaasi waa wagarkii islaama. Haye. wagarkaasoo kale waxaa loo isticmaalaa marka ay umusha aye koorti baa ku jirtaa koorti taas waa alinxoog ba mise waa boodaan mise waa waa tii dhexe aye kaasina waa aleen aleen waa aleen kana waa xeeradii maasha allah maasha allah maasha allah hooyo waa kugu bogaadinaynaa aad iyo aad baad umahadsan tahay hooyo. Waxaa ka mid ah dhalinyarada iyaguna future brothers waa carwada ganacsiga Somaliland oo maanta ka furantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waana carwadii sagaalaad ee Somaliland. Dadyo kala duwan ayaa halkan ka adeeganaya, shirkado kala duwan ayaana ku soo bandhigaya wax soo saarkooda iyo ganacsigooda kala duwan. Insha allah intii aynu awoodno ayaynu soo gudbin doonaa carwadan iyo qaabkay u dhacayso.